haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka ay ku baaqeen mucaaradka iyo weliba eedeymaha haweenka xisbiyada mucaaradku u jeediyeen xukuumadda, haweenkan oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Nasre Qalye Yax, ayaa sheegay inay xukuumaddu tahay xukuumaddii waxqabadka, islamarkaasna mucaaradka u soo jeediyey inay shaydaanka iska naaraan oo ay ummadda u soo bandhigaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen waxyaabo lagu doortay iyo qorsho siyaasadeed oo cad oo lagula xisaabtamo marka ay kursiga fuulaan. Waxay kaloo haweenkani mucaaradka iyo madasha wada tashiga u soo jeediyeen inay Ilaahay ka baqaan oo xishoodaan, maadaamaba yidhaahdeen odayaasha iyo haweenkuba sharaf ka mudan yihiin qaranka, in odayaashuna ay iska cibaadaystaan oo masaajidda galaan, haweenkuna xishoodkii dumar lagu yaqaanay muujiyaan. Haweenkan oo shir jiraay maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay yidhaahdeen: xisbiyada mucaaradka ah waxaan leeyahay, xilligii annagu aanu ku jirnay ololaha waxaanu ka sheekeyn jirnay hirdoogle iyo waxqabad iyo wax maxay heetooyeen waxa mustaqbalka soo socda wixii aanu qaban lahayn waddanka cabsi iyo khalkhal baa ku abuurteen. Aad iyo aad baa waddanka u ruxdeen, dhibaata ku soo siyaadiseen baan idin oran karaa. Laakiin ninka doonaya mustaqbalka inuu hogaamiyo, ma kuu eeg tahay inaad dadka aad ka iibisid wax aad ku soo shaacbixdid oo hadhowta lagugu doorto? Khalkhalka iyo footada lagu baaqayo ee aan loo kala hadhin mucaaradadu rag iyo dumar, waxaan u sheegaynaa horta indhaha si wanaagsan qaata, oo haddii aydan indhihiinu wax fiican arkayn weynaysa qaata. Gabadha joogta berbera ee cilaaminaysay ragga kan dowladda haystaa inay badhna reer miyi ahaayeen oo ay miyiga ka soo galeen, badhna ay dowladdii afweyne u shaqaynayeen, nimanka aad la socoto iyo ragga nimanka dowladda hayana waad isu taqaanaa. Odayaasha madashana annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno. Haddaa masaajidadii ka baaqateen saddexda xusbu ku biira, hibe eebba ku siiyey baa leeyahay, habeen layskama qaaday, hantaa layska dhexla. Hibe eebba siiyey gobol Soomaalilandna horumarka u gaadhsiiyey nin waliba waa ogyahay, caalamka og, waxqabadkiisina wuu ku guulaystay. Waan jawaab kulul siinayaa inanta ka hadashay Sweden ee tahriibta ku gashay dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan uga xumahay adigoo tahriib shalay ku galay dalka Sweden, inaad maanta markii lagu yacnaa garaamkii lagu yara badiyay inaad madaxweyne aflagaadayso waa wax laga xumaado. Aad iyo aad ayaan rooda waxaan kuleeyahay didibso, haddii aad didibso wada kuleyl ayaa lagugu jawaabi doonaa. Cirow iyo asxaabtaado dadkaagana edeb u samee, adiguna edeb yeelo. Siilaanyo shanta sane dambena waa la dooranayaa. Odayaasha wadatashiga ayaan la hadlayaa, waxa la cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Haddii aad qof dad waaweyn tihiin, waxa fiican inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad nabadgelyada Soomaaliland ilaalisaan, inaad dadka isu jiidaan, inaad wixii khaldan qabataan, inaad idinku ku baaqdaan maaha waxa dhacaysa dowlad la'aan, waxa dhacaya dagaal. Habeen walba inaad soo fartataan hanjabaad, ma tihiidin wadatashi ee waxaa tihiin wadan qabad Soomaaliland. Ina ama xid garataan waajibka aaladiina odayaalnimo oo guursiya xan ku dhaqantaan, ama waxa ficnaan lahayd inaa badhadhaan oo mucaaradada dhinac ka raacdaan. Laakiin nin weyno xilkiisii gabay in xaashiya ragu ku jiro ee lasoo khalisay heede inay iminka ka hadlaan, waxaan ahayeen madashaan ho mucaaradkan daba socdaa dhirinaya wax soconaya maaha, wax odayaaltinimo ku hadashana maaha. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.